أوضح الله أنت أن سومالي لان بكعبين ورت النحدة إذا سوق على بحر إن قرن كسومالي لان عدة أوضح الكو أتكاثر سومالي لان تكلم لك كلام يدون تقول هذي دونت كم ما توحنا سيد الروينا سومالي لان المدحونا كربا وسومالي لان كسوما هي حس الشيخين يسكو أركتين غضان أولي بقية وحس أنا كسي درين علوسيهين أوضح أنت وحكش هكذا هي أنت وحباك كشرتها يا أنت تراوح باص على، ورت أنت وحش بجوادني، حش بجوادني نوح وكيل كي يحس الشيخ محمود، إلى قدومي هوجي إلى مرشح هوجي واحد ما تضلك هو جم قيه، والسومالي لا سيدا لو اعتراف لهن، واحد كل يكون مقيه ما شرط. كلنتي من السنة وضيع الكسور دوا دو رئيس كاره أو عن كقاضي طانو وسير كوسيرة تحرير كقولياش هي تستور كا عبد الناصر محمد حسن بوني وأن كل كلمي وسائر الدساء إن وقرأي وسير كسرور ما هي تحوجا الوقت كم حسن طاي وقت قاعد نسيسي يصير حفيز كي يقول لكم بعيش هذه هذه ذيك رمضان وري يوسف يور باهين تو مدح ذكي هي حوجا الباء ما له ونعكسن سود وهذا وي وسير إن بالكورن حالة وطن كا يو حصدي هي سياسات يو هشيسكي توبي سيكود مرة da yusufow warbaahintaada laftirkeega ba xogogaalo war badan oo dalkan kugu dhimanay ma jirto laakiin deynti masuuliyad ahaan ba inaannu dadkana warka gaarsiino idinna tihiin dadkii dadka u qaabilsanaa inaad warka gaarsiisan ana runtii qaran ahaan inagu hambalyeynayno kaalinta laxaad kale aad kaga jirtaan difaaca dalka iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad ba runtii si khaas ah aan kugu tahniyadeynaya oo kaalin muuqata ah ee waxa weey difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dowlad ogtihiino xaaladda guud ee dalku waa mid nabdoon gees ila gees xaaladda siyaasadeedna de dal waxaynu nahay koray oo dal sidoo u koray u koray qaran madax bannaan dhowr iyo soddon jirsaday qaranimadan xaqiijiyay ومدى جمهورية الصومال إلا أن أي مانت إلى هاي وعلن كوجي وسوق جريء كون سجال بقول كوجي سجاشة كيسيدة دي توان كمي وحوي أي مركي أوه الرئيسي أي سيسة على كل ميان قرن كاسنا مراحش السياسي جيسا مالن بقى ومرة يو ده وحوي وتيجون هكسنا يد مانتا أو أي إنه هاي إنه ومدى جمهورية الصومال إلا وحي أي كتامي سي أي مدة دير إن حقيقة سأي دوني سي إن مات هشيس كا إسافكرات الدولة الجمهورية الصومالية هي الدولة الفدرالية الإثيوبية كذب وحقيقة بي هم الذي أي مدن لهيد مركا مالنا إن مات رمتي قرن كني كون أكسي هاي مشرتو توانا ميد لهي لوجو حمد النقل وتوسي إن ما نمدي شلي هيدو حل سحيي ميسانية قرن كا een gobolka awdallah miisaaniyad badan baa ugu jirtay een hase yeeshee xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah waxay sheegeen in ay miisaaniyadda gobolka ku yartahay sideed u aragtaa arinta horta yusuf oo mid aynu isla fahanno miisaaniyadda qaranka dowrta miisaaniyad dalkan inuu yeesho golayaasha wakiilada qasatan ay ka xil gutaan een madaxweynaha iyo golaha xukuumadu soo curiyaan madaxweynaha uu timaado horta waa mid dastuuri ah golaha wakiiladuna waajibaad dastuuri ah ayuu gudanay hadii shalay ay ansixiyeen intay doontaba ha raagtay iyadana waxa weey dawa waan uga mahadnaqaynaa siiba khaasatan ana wasiirki golayaasha ah madaxweynuhuna wuxuu eegaya de miisaaniyadda ee la ilaaliyay koobaad ee dastuurka dalka in de miisaaniyadda arkaanteedina u dhameystiran tahay golaha wakiiladuna waajibaadkiisa inuu qaatay iyo inuu ka dhimay iyo inuu saaid ku daray intaba madaxweynaha ayaa de ka qofka kale haate ilaalinaya kadibna madaxweynuhu markaas uu saxeexaya saxeex waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland marka marka laga yimaado taa adi weydiisayna de gobolka oo dal gobolada kale dalka uu ka mid yahay wax saaid ma jiro miisaaniyadana horta dadku si ay u fahmaan waa miisaaniyadii 2023kii waxa ku cusubay
والدفاع يدور شوينك وحكومة دني أي وحوي أي كجو أنتهي إن دل كان للدفاع دور شوينك نقب صومان مركا وحي هري وجرى أوضل أم بوجرى وحسوب قلها وكلده معجزة سميينا ما شرته مركا ميزانية دنا وطي هرأم مركا وحسوب رنتي ما وي إن إسلا شلي قلها وكلده وحيدين بنتي حسب قوضني وجرتي كوميشن كا إن لسوي بديلو إن أنت هسي سداد وارك تعدو دهار توادوك تيسوفو وحن قوة شقينا ودستور golayaasha xeer dejinta iyo golaha fulinta dalka golay ugu sareeyay xukuumadda kamid ahay waxa gudanayaan waxa weey waa shaqo dastuuriya marka in madaxweynuhuna u gudbiyo xubinta inay ka xil gutaan dastuuri bahay iyaguna inay aqbalaan iyo inay daayaan waa dastuuri marka anagu waxaan aragnaa in madaxweynuhuna waajibaadkiisa dastuuriga ugu gutay golaha wakiiladuna waajibaadkiisa dastuuriga ugu gutay wax de kale oo saaida يا أركتي قارون أنا أبوك قبناي ما شرتو حكومة هذا نوع من المسألة هاي قد يقدر الشلو وهي الدستورية لنعيد أي ككل يمني واجباتك قانون كبنين أي ككل يمت الضوضاء حبنا مدحونا الجمهورية الجهر داري دارسن حكومة أنا هاي أورور أنا هاي حسب أنا هاي قلايال كلام كتر سنين تحسن أنا وها مسألة مركا واسكو خايمد shaqada qabanayaana waa shaqo qaran oo ay u dhaarsan yihiin taas uma xukuumadaha aan ixtiraamkeega iyo aan u haynaa anagu ee nabana kala xigan ee waxa weey hadii xubin kale oo commission ka kamid oo kuwi madaxweynuhu magacaabay iyo kuwi matalaya golayaasha kala ba ay ku dhiclahay tan ee waxa weey inankan ay cabashadi ka timid commission ku isku ka yimid weey marka anagu wax gaar ah isaga ka qabno ma jirto degudi doqasho oo qaran baan u naqaana waataa wasiir in madamu in wasiirki golayaasha ahay golaha wakiiladu qaabka ugu shaqeynayo shacab badan oo Soomaaliland ah ayaa saluksan in maana qaabka mucaaradadooda qaabka ay wax wasixiyaan iyo qaabka ay wax u dhaliilaan sidaad u aragtaa adigu runtii golaha wakiiladu jamhuuriyadda Soomaaliland dalkani wuxuu ku dhisan yahay dastuuriyan waa golayaal xeer dejin golaha fulineed waan ka mid ahay oo golaha dalka deegaanka ugu sareeya oo madaxweynaha qaranka hoggaaminayo iyadoo deesteedka iyo dawladnimada oo dhanba madaxweynuhu ugu sareeyo iyo golaha la yiraahdo garsoorka oo ah maxkamadii sare iyo maxkamadii dastuuriga ah oo waxa weey iyaguna dhinaca marka waa golayaal dastuuriya ayaynu runtii leenahay golaha wakiiladuna waa golihii labaad ee xagga qaanuunka marka tiraado shacabku doorteen oo golii horeeyay 2015 boo ahaa golayaashii ka sii horeeyay habka ee dhaqanka ee beelaha ay ku yimaanayeen waxa soo tadawura qarankan ayaa sameeyay golaha maanta joogana taariikh ayaa runtii qormaysa anaguna xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba waxaan u aragnaa golo ay tahay in shaqadiisa qarankan gudanaya sharafna leh dadkuna iyaga marxaatiyaala oo dadka u kala marxaati furaya waxa se soo jeedinayaa uu in maalintii gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga dhaarinay waxa lagu dhaariyay in dalka iyo dadka u siman yihiin qarannimadana ay u dhaarteen ilaalinteeda intii uu inay muuqato iyagoon cidna ku raali gelinaynin uunba muhiima golo xisbiyad maaha golo urra maaha waa golo qaran dadku way soo doorteen xisaab way ka soo baxeen intaas oo dhawo procedure-kii dawladnimadu marayn laakiin waxa muhiimka waxa weey marka halka maanta sidaan anigu maanta wasiir u wadaahay mucaarad iyo muhaafid ba ay iyaguna mudanayaal golaha wakiilada ugu yihiin mucaarad iyo muhaafid ba marka taa hadii la isla garto golo kastaaba hawshiisa si dastuuriya u gudani qaran wanaagsan oo waxay noo soo bixi iyo ummadayna hoggaamino marka iyagana waxaan soo jeedin lahaa waxaynu ku wada dhaarannay in dhinac walba si dastuuriya u fuliyo waa tahay wasiir siyaasiyiinta aad isku deegaanka tihiin iyo xildhibaanada weliba waxay aaminsan yihiin oo inta badan ku doodaan in gobolka awdal saami ka maqan yahay oo Soomaaliland teeda kale kaga maqan yahay arrintaasi ma la qabtaan
ولدي إن حكومة كشرته. نورت يوسف هو تالي سلمة فهنسنا. سامي وحلا يرد أورت رير أو ضد حدود حتى سلمة فهنسيهين مشرته. واي. نبدي نعبوك يا جا. مركادا. عبشة قد بينا سنة. وحونا أكسن إن عبشة هذا ضوي كوسلا سناتو. أما قانون. أما عرفي. وين وحوك كوسلا سناتو. مركا تبشة دا أشيك تاي. رير أودل دتك قاركود سلمة فهنسنا. مركا أنت قرياشة كشرتانا. dad ka un bi kamid yihiin oo ayaguna isla ma fahansana wax weyn oo maanta awdal jira oo dhibaato ina ma jiraan reer awdal adii maanta la yiraado qaranka madaxweynaha ka noqdeen ilaa maanta 93 ilaa maantana qofka labaad un bi ka yihiin golayaasha xeer dejinta labada shir gudoomo ka yihiin wax kamada sare ay ku jiraan hoggaankeegi ahsaabta qaranka hoggaankeegi way ku jiraan golihi wasaarada way ku jiraan golayaashii iyo dalkii iyo deegaanka ku jiraan والردي ما دحبي كيهين ده وح الصومالي اللي أنا أو الصومالي اللي أنت كله هاي سترير أو ضلا ونه هاي سنة ما شرتو مركا تاسوا الإسلام في هالسنة لكن كل بعدة معارضة أما عدة ربطين الحكومة عدة كل شرتة حق حقده أيا جو الله أيا كركرتي يدي جام لكن أوضل وأوضل وأنا الصومالي اللي أنا وح مشكلة ده شرنا ما شرنا وين أنت هنا كبحين قبل كأوضل een dadka reer awdal waxa ay si weyn uga soo horjeedeen heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland marka la eego mudaharaadyada ay sameeyeen dhawaan ee magaalada Buurama ka dhacay sidoo kale waxa ila wareediyay kale sheegayaan in rag xukuumadda ka tirsanayn jiray oo imika aan xilal hayn ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan arintan waxaad kala socotaa adigu maadaama gobolka ka soo jeedo horta reer awdal heshiis iyo qarankan inuu qaran noqdo la ixtiraafay ka soo horjeeda ma jirto way awdalla dad kala duwan oo qabaa'il kala duwan la ku nool dadku way yaqaanaan cid gaara magaca ka kireysayna horta ma jirto gobolka awdal u sheegan karta reer awdal qaran Soomaaliland la dhaabi kamid yihiin xagga kalena bulshadu sidee u nooshahay bay kamid yihiin fulintana way ku jiraan golayaashana way ku jiraan أحزابتنا ويكون كل شيء معارضة محافظ تانا ضد ككلون بهرت كلاميديه لكن أوضل أنت وحكش هكذا هي أنت وحباك كشرة ترى هي أنت ترى وحباس صعدة هرت أنت وحس بجوضني وين حس بجوضني نوح وكيل كي حس الشيخ محمود وما أنت وقوة قرن كي يجوا يكون كلام بحال دفاع ضلك هل قضب أو ما أنت ضلك أي أوريهين إري إن ضلك الله اعترافه مشرتو maanta waxay dagaal ku jiraan dalkan in la ictiraafo ilaa gudoomiyahoogi ilaa murashaxoogi waxay maanta dalka uga maqan yihiin waa Soomaaliland sidaan loo ictiraafi lahayn wax kale ku maqan yihiin ma jirto xukuumadna ma haystaan madaxweynana ma haystaan waa Soomaaliland bay la dagaalamayaan waxayna la daran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta chief iyo joogba diiday inta ay Soomaaliland soo muuqatay ee ay dowladda weyna Afrika ka mid ahay ay ku dhawaaqday Soomaaliland iskaashi buuxana waanu la yeelanayna dawladdi u horeysay ee ictiraaftayna waanu noqonayna inta uu weeyo horta inta ka waashay marka maanta waxna nasiib darro weyna Soomaaliland in madaxweyne ka raba oo Soomaaliland ku sugan iyo Xasan Sheekh inay isku aragti noqdaan oo waliba iyagu Xasan ay ka sii dareen culus yihiin oo xaq waliba ka sii xaq jireen horta waa nasiib darro aad u weyn weeyo awda la iyagu baa wax ka sheegay inta xukuumadda ku jiraysa jeegtay wasiirre leeriye markii leeriye iyaga dib ugu noqdayna deeyagu bay turjumaan u yihiin inta run bay sii fasiraan marka awdal dhibaato kama jirta anaga ka soo jeedna ilaa ictiraafo dadku ugu gurihiin Soomaaliland waa halkii lagu dhameystiray awdal halka qara kari maanta marayo waxay ku leeyihiin taariikh facwey haday xukuumad soo hogamiyeen iyo haday madax dhaqan oo ka soo jeedaba ahaayeen mudaharaadadii ka dhacayna sidii loo soo abaabulay iyo halkii ka soo baxay boo garanayne waxa soo dhana wax awdal ka turjumay runtii ma jirin awdal cid wax ka sameyn karto oo halka joogtaana ma jirto awdal la inta aan Soomaaliland ba ka cabin horta dhexdeeda soo kala baxayna qaranka Soomaaliland cida awdal ku adkaata Soomaaliland ta kala la kalaami doonto la hadli doonto marka beenta dadka loo sheegayo iyo ruwaayada dadka loo dhigayo iyo wadaniga kolba maani shaar soo xidhanayay
كل بارمان إسكو وحوي شعبضين إسكدر جينا يجو وحوي حسمين يان كل إسكدر جينا قبل المسؤول كيين وحاصر ده واحد تلمام يان وشارك يني كان قامني حاصر الشيخ محمود وكيل كا ما تسمعنا إلا اعتراف دي مشكك حجة إيه سمعنا لأن ما دحينا كرب كا أمبا أود الله أفرت عيس بيجي سوي شوك تاي ما لين بشكية ما لين بنوع أيوة دكان مركا ثانة رنتي أنا مسنين واحد باتي أنا يجري way wasiir hadii aan inta kaga soo noqono gobolka awdal ee madaxweynuhu maalmada shalay ahayd waxa uu u gudbiyay xeerkii doorashooyinka maxkamadda sare ee sidaad u aragtaa arintaa horta madaxweynuhu xeerkii doorashooyinka oo dhan uma gudbin maxkamadda dastuuriga oo qodobka 93 oo ka hadlaya hadii ururada qaar kood ay isku cod noqdaan labada gole ayaa fadhi yeelanaya ku qoran فدغان وشر قدومين قدوميها غورتدو واي قودب دستوريا ايو مدحوينه هو اركاي وقانونكا وافقسني واي مدحوينه مركو او غدبيو المحكمه الدستوريا وح وحو تلماما وحا اوليه قانونكا ما دستورك ما وافقسنا مركا خير كرو سيديسي انتي سي بدناي مركو ده مدحوينه اخريي نا او ده وحا وي مدحوينه وا الاليه كوباد دستورك دلكا iyo dhawrista qawaaninta ee wuxuu saxayay in madaxweynuhu uu yaqaan waa inuu de sharci ku fafadhiyo dastuurka dalkuna uu yahay dalka ugu sareeya marka halka qodob ay madaxweynuhu uu gudbiyay maxkamadda dastuuriga markay ka xil gudatana madaxweynuhu de xeerka uu ka xil gudan doonaa hadda la ilaaw way in doorashooyinkii baynu soo aadan ee sanadkan dabeeyo qodobkiisa hadii la ilaahdo een xisbigaaga kulmiye rajayntii leeg ku qabaa inuu markale ku guuleysto madaxweynaha hadii la helo doorashooyinka ay noo mudaysan yihiin wana dhacayaan anaga ra ka masuulada dalka in doorasho ka dhacdo wana naga go'antay wana diyaar een de waxaanu nahay xukuumad laba teeran dalkan soo hoggaamisay dadku ku aamineen ee waxa weey qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ilaalinteeda iyo madaxbanaanideeda kuwa kale ee maalintii aanu ka badinay 2017 kiina ee maanta iyagii isla iyagii taagana de waxaanu ku kala barotamaynaay waa wixii shacabiga oo walba nagu kala doorteen u bay la maanta taagan oo ah xisbi qaranimada Soomaaliland ka dhana iyo xisbi jamhuuriyadda Soomaaliland inay qaran madax banaan tahay una halgamay maanta ay ictiraaf keenay oo jidka uu ku soo jiro oo afka dawladihii ugu waaweyna geeska ay ka soo baxday jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ictiraafayna ma waanu ka tashanayna ma hadii baanu weeyagayna waa kelmadihii bariye hore jiray ilaa ictiraafka miisa saara taana asal waxa waa markii imika heshiisku noo dhamaado waxaanu ku barotamayna xisbi ictiraafkii keenay iyo xisbi wadani la yiraahdo dalkan in la ictiraafo ma aha inu qaran noqdo ka soo horjeeda marka intaanu maanta ku kala tartamayna waa ba intaaba way edwaan adiga oo la sawiran gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Faisal Cali Waraabe ayaa si weyn baraha bulshada uga dhalisay hadal hayn in inagu gabagabadi wareysigeena ku sii siqeyna in iyadoo markii horena siyaasadda aad ugu kala fogeeyday ayay dadku ogaayeen meeshiis baa idin dhaxmay kulanka Faisal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga u cid waxa uu ahaa madaxtooyada markii laga soo baxaanu si kadis isku aragnay isagoo kulan official ah madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiyaha xigeenka oo baad xisbiga iyo xubnaha golaha wasaarada kamida ee madaxtooyada ku dhaxmaray anna runtii wasiirka markaa aanu hawl meesha ku leh ayaanu is aragnay de Faisal runtii marka laga tago qaranka uu oday weyn ka yahay ee qaranimada difaaceega waxyaaladkaas oo dhade saaxiibaanu nahay marka mudano odaygaanaani sarag marka salaantii iyo halka uu ba sawirku ee runtii ay ka dhalatay ee waanu soo wada shaqeynay Faisal ee marka ixtiraamna runtii waanu hayaa ee waxna maatay nagaga filan inuu yahay oday qaran oo jamhuuriyadda halku ka taagan yahay ayna cidna ka qarsoonin waana ku tahniyadeenay runtii waad tahay daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobaynaa wareysigaasi aan la yeeshay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Cabdi Nasir Buuni oo aan xafiiskiisa kula kulmay wasiiradii aad iyo aad